tullahi wa barakat en hagen maanta waxaan ku bilaabaynaa en qodobka 10 ka inagu dambeeya qodob en concept ka inagu dambeeya chapter-ka oo noqon doona sida loo raadiyo power iska complex number iska iyo root isku hadii la saaro any power power 2 power 3 any power sida loo isticmaalo sida loo raadiyo wey waxaan ka hadlanaa waa complex number in a polar form oo qoran hadii la siiyo any power si loo raadiyo sidoo kale complex number oo qoran in a polar ma hadii any roots la siiyo si loo raadiyo root keeda marka waxaan dhigaynaa theorem halkan loo yaqaan de Moivre taa de Moivre waxyaabo badan oo xisaabta ku leeyahay ee number theory-ga probability-ga terms badan ku leeyahay laakiin in this context waxaan joogno complex number-ka theorem kale ugu leeyahay marka theorem kale leeyahay the theorem states that if hadana isna complex number kan qoran ee u qoran polar form then set power in any power hadii power 2 power 1 power 2 power 3 wuxuu leeyahay simply habas wareerin ba power 2 ye aakhana waxa raaciya 2 anga kan waxa ku dhacaya 2 ba ku dhacaya 2 ba ku dhacaya simple ba hadu power ku sigise r ta power sigis darana anga kan waxa ku dhacaya sigis ba ku dhacaya waxa ku dhacaya anga sigis ba ku dhacaya oo ba inta baadabaan proof kareyno waxa la isna kan waxa la inay yidhi set power 2 muxuu noqonaya set power 2 macnaheedu waa xagana isku wargare hagaana waxa saar to qabowrtu macnay wax waa laba jeer ku dhufaa ruuxnaysana r cos theta plus i sin theta lagu dhufanay mid labaad oo iyadoo eeg r cos theta plus i sin theta imika wani tuma qadan karaan waa iyada oo baa laba jeer isku dhufan dhiftay isku dhufanay de laba r iyo isku dhacay waxa noqonayaan r power 2 kuwan isku dhufan cos ku dhacaya horta inta ino soo ko waxa soo hadhay cos theta i sin theta kana waxa noqonaya cos theta i sin theta hadaba kuwan isku dhuf cos theta mis cos theta simple waa cos square theta cos theta times i sin theta noqonaya i sin theta cos theta i sin theta times cos theta noqonaya i sin theta cos theta i sin theta times i sin theta noqonaya i times i i day waa i square sin theta times sin theta now sin square inta waxa stefana flair hadaba intan han hagaajin aan fudaydino oo si kooban aan u qorno cos square ina so dig i square waa minus 1 minus 1 times sin square minus sin square no so risi labadan maxaa sa inay maxay wadaagaan i i dibadda uga saar til waa isku mid labadooda waxa noqonaya waa sin theta cos theta i what waa laba i sin theta cos theta marka waxa noqonaya sana kal noqonaya 2 waa 2 sin theta cos theta waa laba i sin theta cos theta mar hadaan tuuga horaysiino aan soo qor iyada dabiisin waa isku midkii labada jeer raynaga sin aan qor tem hana qana waxa haa soo taadin tiiska ma dhigay jirnay double angle cos square minus sin square xulay gan jir wuxuu leeka cos double leeka cos double ayuu leeka kana maxaa sameynaya 2 sin theta cos theta xulay ka sin double angle sin double angle raga maxaa ku ogaanay set power 2 intaas ay leekaad sidoo kale also hadii la weydiin laa ka waran set power 3 taa waxa noqonaya simply set power 2 into set oo la mid ah set power 2 maxay noqday doona qaan set power 2 inta waa r square cos 2 theta plus i sin 2 theta set ku raatana ku dhuf r cos theta plus i sin theta hadad ku wasu dhufatay guna simple waxay noqon doonaan set power 3 noqonaya
r square times r r power 3 كان واحنا قدرنا أنه cos 3 theta i sin 3 theta from that point similarly هذان الآن similarly set power 4 حسنون لك أنا r power 4 cos 4 theta i sin 4 theta هذا انت محكسو قبقبيننا therefore هذا اللي نسيو any set power n واضح هنا غني يوم r power n cos n theta i sin theta this is the theorem حقا سترم هنا غني برقا سيدا سال لغو شغيني power any complex number بل هذا example يرى فضل اينو قادن example يرى فضل اينو قادن example 15 هذا فضل 15 of 180 هذه الهيستو set all x 1 minus i all in the video find set power 4 بحر انو يدي set power 4 بحر انو يدي in لولا in هل فاين ما in polar in rectangular form p هل يدي in rectangle in polar form لولا form با polar form وي با لولا بحر ايغو ايضا كورينو يدو او اه rectangular form مرغم حاني سنة set با نيسا set وحبين وا 1 minus i محن دوني set power 4 set power 4 محن خلق غادي كرنا set power 2 times set power 2 ومعني ايكو تهي 1 minus i هورتان هلو هورتان i power 2 هلو إلا set power 4 روحنو كان شفترنا set power 2 times set power 2 هور set power 2 محن تهي و 1 minus i oo laba jeer la soo dhaftay. Diwaan qani ka soo ma? Waxaan ku jiray kooro kaliya isku wad galay. Waa 1. Laba isku dhufo. Waa minus i laba isku dhufo minus 2i. Kana kaliya isku wad galay noqonaya plus i square. Mar kale waxaan noqonaya 1 minus 2i. I square waa hawa minus 1. Marka labadan isla go'ay. Marka set power 2 waxaan ku bedelanayna minus 2i. هذا انت نقانا minus 2i هذا نقانا او set power 4 نقانا بل هذا اوفيس set power 4 محلو غني هذا set power 4 محلو غني set power 2 او لغو دفعنا ايو another set power 2 set power 2 محلو غني minus 2i او لغو دفعنا ايو another minus 2i ارغب حلو غني minus 4i square then i square بحين اقول لك هاتشي minus 1 رقم حان قلتها minus 1 يا minus 1 minus 1 يا minus 4 plus 4 رقم set power 4 حلاقي هي 4 وي نحن قرنا كيف شغلنا rectangular 4 هذا هو حين ايقنا ما نحن ايبا كيف شغلنا بينا نحن the same يضا او polar form ما حين قرصا ما حين يضا polar form ما دوني بيدا ورطم حانو بحانا waxaan haysanaa rectangular form kan arday maxaa sameynaya waxaan u bedelayaa horta polar form markaas aan isticmaalnaa xeer ka baydana xeerkii dimorphism way talafti geed aan ku arjabsanay tii hadda door set power 4 kaliya ka shaqeyso tii set power 4 waxa sameynaysa afar min 1 minus i isku dhuf marxaqa afar minus 1 minus i isku dhuf leh staan ka tartana way horta u bedel polar waxaan baanay r baan baanay r waxay noqonaysaa kani waa 1 waa 1 square kan kale waxa noqonaya minus 1 square 1 square waa 1 1 kale square garee waxa noqonaya radical 2 noqonaya hadaan maxay u baahanahay waxaan u baahanahay simple theta si aan angle ka u helno ilaa polar bedelnaa waxaan sawirnaa sawirkeedii sawirkeedii soo noqonaya arday sawirkeedu soo noqonaya erga diagram x to y plus y1
imagine digu noo maayn isma ha maayn soo kana waxa mar angle waxa ku dhacaya angle waxa ku dhacaya waxa waxa waan iyo isoo waxa ku dhacaya theta waas wa angle in 40 quadrant mar ma haradin noo raadinna alfa baan raadinna oo inta dhacaysa mar waxaan baahanay intermediate angle baan u baahanay alfa aan soo helno alfa waxa noqonaysa cos inverse haye maxay haajirti x ta oo loo qaybi r x to waa 1 r tan waxa noqota radical 2 marka alfa waxa yeesinaysa 45 degree man damayne may iniga waxaan soconaa theta hadaba theta waxa noqonaysa arday waxa afraad waxaan ku yeelnaa theta 360 minus 45 oo lamida 315 baanisana wuxuu noqday markaa 315 wuxuu noqonayaa hadoon maxay sameeynaa hadaynu 315 ka u bedelno radian 315 ka hadaanu bedelno radian wuxuu noqonayaa 7 by alpha 3 oo mar hadu bedelno radian wuxuu noqonayaa 7 pi divided by 4 ayuu noqonayaa 315 ka saasu noqonayaa hadaba kan ay ku shaqeyno oo aanu bedelno polar aanu bedelno aanu bedelno polar aanu bedelno waxaan polar bedelno ayaan hadana radian 7 by 4 inoo isticmaalna waxa soo dhaafay polar marka maxaa leenahay 7 ma hadu qorna ina polar maxay noqonaysaa r tii waxa noqotay radical 2 cos angle kana wuxuu noqday 7 pi over 4 plus i 7 pi over 4 hadaba adoo polar tan haysta waxa la doonayaa inaad isku dhufato ina polar isku dhufato leeyahay marka waxaan doonayaa 7 power 4 tahay muxuu jiri simple power tan lagu siiyay r tan saar angle kana ku dhuf marka r tan maxaa saarna power 4 saar kana maxaa ku dhufanaya power 4 4 ku dhuf angle angle wuxuu noqonayaa 7 by divided by 4 kan kalena angle ka ku dhufo 4 4 ku dhufo angle heen wuxuu ahaa 7 by over 4 way hadaba xagga maxaa ku yeelay radical 2 power 4 macni si maahay xeerash indhaga si istimaal radical wuxuu leeyahay waa power half para 4 ku dhufo 1 waa 4 4 2 qayb wuxuu noqonayaa de waa 2 2 power 2 wuxuu leeyahay 4 mar xagga wuxuu noqonayaa simple 2 power 2 waa xididku waa power half half loo qaybiyo 4 wuxuu noqonayaa 1 divided by 2 wuxuu noqonayaa 2 noqonayaa into 4 kan iyo 4 kan isla go'aya 4 kan iyo 4 kan isla go'aya xagga waxa ka soo haray hadda 7 pi i 7 pi xagga waan ku diin karnaa oo kana farag laakiin jawaabta markasta wax loo qoraa ama boodar oo shaqo kasta ku shaqeeyo jawaabta loo qoraya standard formki standard formku waa rectangular form 2 power 2 waxa noqonaysa 4 hay kan muxuu noqonayaa 4 kana ku dhufa kana ku dhufa cos 7 pi waa isla de cos pi isla waa 180 horta 7 pi muxuu noqonayaa 7 pi 7 pi muxuu noqonayaa mid yahay cos 7 pi muxuu noqonayaa mid yahay wuxuu la mid yahay cos 180 wuxuu la mid yahay cos 180 marka waxa noqonayaa waa minus 1 simple cos i plus i sin 7 pi muxuu la mid yahay sin 180 wuxuu la mid yahay marka waxa noqonayaa waxa raadi u dhisho waa 7 pi on raadi u bedel simple ku dhufo waa 180 divided by pi inta sabab ku dhufo 0 6 5 waa 1 ra muxuu la mid yahay 180 wuxuu la mid yahay wara cos 180 soo ha minus 1 sin 180 soo ha 0 wuxuu la mid yahay 0 dan muxuu noqonayaa hadaba 4 laba ku dhufo 4 times minus 1 waa minus 4 yes wuxuu noqonayaa minus 4 no I think so let's verify 1260 nambarkaasi aan u bedelno aynu ka jarno 360 ilaa aan gaarayno qiimihiin kaan verify gareyno waxaan haysanaa 1260 minus 360 minus 360 minus 360 180 roo noqonaya kaas minus 1 buu noqonayaa soo maaha marka 4 times 1 times 4 buu noqonayaa minus 4 kana muxuu noqonayaa 0 buu noqonayaa marka jawaabtu waxa soo baxaysa 7 power 4 waxay noqonaysaa minus 4 labadeena jawaabodi
way iskhilaafiso maaha hadaba tooraan ku noqono xaggan maxaan ku haysanaa labadan maynisto isku dhufo ha xaggana khalad labadan isku dhufo maynisto waa plus 2 times 2 waa 4 I times I know I square then I square maxaa lamid tahay waa minus 1 4 ku dhufo minus 4 maxaa labada jawaabadu waa isku labadu maxay noqonayaan waxay noqonayaan minus 4 bay noqonayaan waxaan haysanaa r la sabab r waxaan ku yeelnaa x soo la square iyo y do inaa 2 radical 3 oo la square oo laga saaray rootka way kan square garee waa 4 2 square garee muxuu noqonayaa 4 buu noqonayaa kan muxuu noqonayaa wax la baxay rootka iyo xidka square isla baxay waxa noqonayaa kan 4 buu noqonayaa kan 3 buu noqonayaa 4 times 3 waa 12 raa muxuu noqonayaa 16 xidka muxuu ka baxayaa 4 2 square of 4 radical 2 iyo rootka isla baxaya 3 baa soo haraya 3 times 4 na waa 12 12 plus 4 16 square root of 16 4 si aan angle hadda u helno maxaan sameynayaa horta inoo soo wada r gaan diagramka inoo soo wada x tan waa minus 2 waa xaggan y dan waa plus 2 waa xagga sare 2 radical 3 xagga soo noqonaya angle-kii marka xaggan waa minus 2.2 radical 3 marka intaas soo noqonaya angle-kii si aan tiito helno waxaan soo helno horta alfa alfa maxay noqonaysaa cos inverse a x tan waa 2 marka minus lama raacinayo minus kuna sheegay waxd waxd labaad cos waa minus way a r tan waxay noqotay 4 inta maxay noqonaysaa cos half inuu ahaa 60 therefore theta maxaa ku helnaa dawa waxda labaad maxaa lagu helaa theta 180 minus alpha oo boqol iyo labaad hanu bedelnaa dawa raadiyo maxaa la bedelnaa raadiyo wuxuu noqonayaa 2 pi over 3 minus hanu jiri ma hanu bedelnaa raadiyo wuxuu noqonayaa 2 pi over 3 hadaba sidii maxaa la qasay in raadiyo r tuu noqotay 4 cos angle-kiina wuxuu noqday 2 pi over 3 I sin 2 pi over 3 hadaba muxuu noqonayaa z power 6 simple r-ta maxaa la saarayaa power 6 4 power 6 kanna ku dhufay 6 I 6 into 2 pi over 3 maxaa isla go'aya 3 qayb waa 1 3 qayb waa 2 wuxuu noqonayaa 4 power 6 4096 xaggan maxaa ka soo haray cos 2 times 2 by 4 by kana sidoo kale 3 qayb waa 1 3 qayb waa 2 isagana waa I sin 4 by hadaba xaggan maxaa ka arkanaa 4 by wuxuu lamid yahay waa 720 oo lamid 360 cos 360 soo ha wuxuu lamid ahaa 1 xagga marka waa 1 kan ku dhufo waa 1 kana ku dhufo 4096 imisu ha 720 oo 360 lamid ahaa saynka wuxuu ahaa 0 uu noqonayaa hadaba maxaa noqon karaa 7 power 6 ugu dambeyntii dee kan waa 4096 kale ima noqonayaa 0 marka markaan isku dhufanno taasi 6 jeer wuxuu noqonayaa 4096 marka waxaan this level waxaan naqaanaa haddaynu complex number any power saarno waynu ka shaqayn karaynaa waxaynu fahamsanahay polar form inuu noo fududeeyo mar xaggaasu casharka nagu joogaya mar waxay noo haray oo raacin doona casharka dambe root ku noqon doona dambe mar xaggaasu nagu joogaynta casharka dambe iskuulba doono xaggaasu nagu joogaya insha Allah.